aqbaliyo madaxweyne ilaahay cadaalada ku waafajiyo dadku siduu isku yahay iyo siduu kale yahayna ni yaqaanaa tahay hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay iyo hadday qabiil tahay iyo haddii qabiil ballaara sida cabgaalo kala tahay ama gaaljecel ama jufuyar haddaad tahay ama dayeex tahay waa taqaanaa madaxweyne cadaalada u dhowow waa mid waxaan rabaa inaan taabto raggiinaan gaaljecel kala dhuumasho waxba tari weysay xildhibaanada ow codkiina waa idiin deeqaa uu gaaljecel soomaaliya ku leh wadajir ku doonto waad helaysaan taas waa dardaaranki waxaa intaa ii dheer bini-aadanka markuu caadi u dhintana waa la duugaa markuu bini-aadankaa dilin waa la waa diidiisa la qaataa ama si kale loola xisaabtama dadaan naga maqan dadaan ku duumaynaa noogoma wax jawaab ena kama helin dadkii ku duumayna waa nool yihiin sax ma aha rag waaye annaga ragana dowladda soomaaliyeed annaga dowladdiyaanna ma shaqaynayso waxaan idiin sheegaa wallaahi habeen habeenanka ka mid oon halkan shir jaraa'id ku wada qabanayna madaxweyne xasan sheekh maxamuud ciddayda waxaan idhi dagaal baan u socdaa nabaday mana dhimanin qoryahaana hoteelka hadda aan ku hayna hore igadaalan dadkii cadowga inahay u taagnay taasi waxaan idin leeyay gaaljecelow xaqeena aan dooranno saas ku looga aray waxaan rabnaa madaxweyne xasan shiiqow koonfur galbeed adaa dhisay jubbaland adaa dhisay hirshabeellena adaa dhisay saddexdiba hirshabeelle ma ooyaane koonfur galbeed wax ka jiro waa dareemaysaa isirusifaynaa ka jiro isirusifaynaa ka jirto qabso jubbaland raalla iga hadul halkay xildhibaan cabdinuur sidii la rabay ma aha laakiin koonfur galbeed waa garoonta xagga u dhig hirshabeelle intii dagaalka ku kula goosanimowgii intii kale cidda qaadato waad ogtahay xasan sheekow xodogaal baa tahay la soco waxaa ii dheer dhexdayna dulmigaa ka jiro gaaljecel haddaanna dhexdayna dulmigaa ka jiro dulmiga hawiye gaaljecel uu ku hayo teeda kalaa gaaljecel ka jiro nin xildhibaan laha wasiir qaadanayo agaasima guud qaadanayo wasiirka soo socda beesaa iskale yaa laisku saqajaa min